xisbiga kulmiye oo munaasabad soo dhaweeyna magaalada Hargeysa ugu sameeyay taageerayaal mug iyo miisaan leh oo ku soo biiray xisbigaasi kuwaas oo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex waxaanay dhaweeyna taageerayaashani ka bixeen xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxana hormood u ahaa siyaasiga Xasan Maxamuud Xasan Xayd iyo taageerayaal kale oo miisaan leh hafladan oo ay ka soo qayb galeen hoggaanka xisbiga kulmiye badax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan waxaa khudbada dhaadheer ka jeediyay mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi kulmiye waxana ka mid ahaa gudoomiye ku xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed waxana uu yiri asal waa dhab oo xisbigoodu ku ahaa ragii xisbiga kulmiye iska soo horjeedeen buu ahaa nin adag buu ahaa runtii dee ninka marka ay kaa soo horjeedo ayaa qofka qiimihiisa garataayo nin gacan kulul oo olola badan oo manasta ah oo ilbaxa xasan bara xisbigii udubun baynu ku baranayeen xasan waa ragii cadan een asan ashaya ka soo biraabay Sultan Xuseen Ismaaciil Geele oo ka mid a madaxa dhaqameedka Soomaaliland ayaa isna hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey goobtaasi xisbiga kulmiye iyo musafiha abdii oo guddoomiyaha ah xisbiga kulmiyaha tucaa u maal waa jireen ina wuxuu celiya waxba fiicna aan u tucaynaan waxaan ku tucaynaya insha allah rabbilahi kamiinu guusha ala guusha waxaa leeda xasan xasan markuu kula joogayaa waa shaqsi markuu damcanad kulmi keenaa kulm insha allah rabbilahi kariim waxaan leeyahay heesta muusiga hawla soo raac waa kala hadi heesta muusiga hawla soo raac waa kala hadi waxaan ku soo dhaweynaynaa xishmad iyo maamuus madax iyo bulsho dadka faraha badan ee reer Hargeysa ee ku soo dhawey xisbiga kulmiye iyo xasan oo waxuu socdo munaasabadaasi waxaa soo gabagabeeyay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadalla soo dhaweyn ah ku qaabilay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga kulmiye waxaan soo dhaweynaynaa taageerayaasha u badan siyaasiinta dumcadaada ah rag iyo dumarba ee xasan hogaaminayo iyagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xoog iyo cabri iyo fikir iyo aqoon iyo waaninaba ku soo biirsan xisbiga waa idinka mahadnaqaynaa aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa jazaakumullahu khayr iyagana waa soo dhaweynaa geesta kalena waxaa gudoomiyuhu ka waramay maanta oo ku beegnayd maalintii la aasaasay xisbiga kulmiye oo uu sheegay in ay ahayd 15 sano ka hor maanta saddexdeeda kamid 2002 waa maalintii la aasaasay ee shaqo horeeyay ku qabsoomay guriga shaqaalaha xisbiga kulmiye lagu dhawaaqay ee xeerkiisa sharciyeed la dejiyey maanta kulmiye waa sharciyeed la dejiyey waa qaangaad waa arag hawl badan buu soomaa fikradda koobaad waxay ahayd in la ururiyo raayiga dadka marka taa la ururiyo waa in la jibciya waa in la geliya warshad maskaxeed dad aqoon leh ay fikradaan oo rudaan oo la keeno barnaamij intaasoo dhamba ay qaadan karto waxaan yarmaa qofaa ka fikir intaa wada shaqaysaan qoyskaaga ka fikir caruurtaadi odayaaga iyo ama islaataa ka fikir intaad isku qaaska jirina aabaaqadaa la weyga
انتبه خلاف ما هو ما هو الموضوع صوت وصاحة وخلنا نيجي نواجه نما اليوم ما هو ما هو هذول انتبه بس هذا بس كل الأمور بس هو بحاجة قف قوي بالإسلام هو اللي توقع أروح نشى شهر غني شهر دورة إيش أنت نشى سين على إبن بن دقيه هاي ما فرصة تيجي يقول لي أفرض لو ده سكت رابش تيهلا يا أبو نسا تيهلا يا روسا هلا البابوكا هلا كان غسان كريم إن أمرك السومال لا يرضن تنتول يا واحد ها قال كلام يا واحد سكت كلام ما يسوق أنت حولي ما ونحن نقول استعين برنامج كسر برنامجها هذا كلها أو سلاية كمديها أو فقرة كمديها يبغلها كلا أيام شبيه وهو حسب يقول كشات وصلنا كوا كم فكرين إن هالله غيب المسيو سيد يقول على قدر سعره تري أي بدو من الحياة كلا جاي لا هو لا نقطع سنبدأ يا سنا كل كلام مرك رأي على هلا وحلوة على يا ترى إن بابلي لا سميه شخصية قانونية شخصية قانونية أو حزب أو شخصية قانونية أو organization أو برنامج كذا ديجي تذكر ده نوع بديع فهم سيا ما كي ما قرتن كره هوا أت كي بسيا تبي تنا أفرية هذا تقول مسيرة برنامج ما كي أربعين أي أربعين أي واقف سيد ورشدوا هالرئيسي يلو حسبين زوب عيان وحسبين تربية لهاية التنائكي ودربيعها وحنا وحسبين الله يا صباح اعتنى للغمال هيا لك حسبين وقبلين مانا تاثيرا وحيا هاي تدك عاص عاصي يا أشخاص دي وقامي رئيسي يا برنامجي هاي كيران يا حتى الوصادات إنو تدك كيف سنوه ساسو حسبين وقبلين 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 محمد حسين شامع تلفزيون كايستار مقالة هرقيسة.